dagaalyahanno hubaysan oo ka tirsan al-shabaab ayaa 2 toddobaad ka hor waxa ay weerar culus ku qaadeen deegaanada yeed caato iyo washaaqo oo dhammaantood ku yaalla xadka gobolka bokool iyo dowlad deegaanka soomaalida warar xilligaasi soo baxay waxa ay sheegayeen in weerarka al-shabaab ay ku qaadeen deegaanadaasi ay ku ekaayeen oo keliya saldhigyada ciidamada liyu boolis ee xadka ku yaalla hase yeeshee warar saacada kadib soo baxay waxay xaqiijiyeen in al-shabaabka weerarka ku qaaday dowlad deegaanka soomaalida ujeedkoodu uusan ahayn keliya saldhigyadaasi balse ay jireen guuto kale oo toos uga gudubtay xadka 2 dal kuwaas oo gudaha u galay dowlad deegaanka soomaalida ilaa 100 kilomitir al-shabaab ayaa hal mar waxay isku dayeen inay gudaha u galaan dalka Ethiopia waana sanadkii 2007 xilligaas uu ciidamada Ethiopia ay soo galeen dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho xilligaas uu ciidanka Ethiopia ay kala furfureen maxkamadihii Islaamiga ahaa oo qaarkood aad ugu xoogganaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya ciidanka Ethiopia oo wata gaadiid dagaal ayaa xilligaas waxay taageero buuxda u muujiyeen dowladdii ku meel gaarka ahayd ee dalka ka jirtay al-shabaab oo xilligaas iyana ka gudbay xadka Soomaaliya ayaa waxay gudaha u galeen dalka Ethiopia waxaana xilligaas ciidamadaasi hoggaaminayay taliyihii hore ee ciidamada al-shabaab Aadan Xaashi Ciiru oo diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay ku dileen duqeymo ay ka fuliyeen magaalada Dhuusamareeb May 8-deedii 2008 wixii intaa ka dambeeyay al-shabaab waxay sii wadeen qorshahooda ku aadan in ay mar un calankooda ka taagaan gudaha dalka Ethiopia sida in ay aasaasaan jabhada ka dagaalanta dalka Kenya ee lagu magacaabo Jeish Ayman dagaalyahanna al-shabaab ah oo gaaraya 300 ilaa 500 oo dagaalyahan ayay hoggaanka sare ee al-shabaab muddo 3 sano ah waxa ay tababar ku siinayeen gudaha Soomaaliya gaar ahaan tuulada lagu magacaabo Mabda waxaana ciidamadaasi hoggaamiye looga dhigay taliye lagu magacaabo Cali Diyaar oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee al-shabaab kana mid ah ragga ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Cornel Khalif Idris oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka ayaa waxa uu qabaa in al-shabaabkii weerarka ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida ay garab ka helayeen dowlada shisheeye. Dowladda shisheeye ayaa kula jirto horta sida aynu ognahay markii hore xisbi iyo maxalliyada arrimaha shabaabka urdimeediyada ah waxay naga soo galeen dhinaca Ethiopia markii ugu horreysay anigu 93 baan joogay xamar baan joogay arrimaha kacdoonka oo khilaafooyinka faraha badan leh waxay naga soo galeen Ethiopia 93 nimankii maxaakiimta sheeganayay waxay ka soo galeen koonfurta Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa laga abaabulay qoladan Tigreeda oo hadda xukunka laga wareejiyey oo jabhada laga dhigay ayaa fikirkaas hore u sameysay ayagiiba luuq iyo inta u dhexaysa doola uu isku diriiray kooxa takfiir la yidhaaha kasoo dhex baxay iyo kooxa maaragtay allahu akbar oo ay daacad ka tahay iyo kooxa siyaasad kala wato waxay luuqay iskula dhacay waad ogtaa it was 1993 waxa adigu halkaa markoodii horena waxay hiiraha waxay kasoo galeen dhankan feerfeer iyo Ethiopia markoodii horeba horta jabhadaha waxay ka yimideen iyo urdimeediyadan Ethiopia xisbiga hadda jabhada laga dhigay oo Tigreega aana wadatay haddana kubaddii waxay u soo tuureen Kenya iyo Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Bokool ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in al-shabaab ay muddo sanado ah dagaalyahanna ku tababarayeen deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan jubbada hoose iyo jubbada dhexe gaar ahaan degmooyinka Bu'aale, Jilib, Saako iyo deegaano kale wuxuu sheegay in dagaalyahannadii al-shabaabka ahaa ee weerarka ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida halkaas lagu soo tababaray nimankan waxay ka yimideen badidood waxay ka yimideen danaha jubbada hoose Bu'aale jubbada hoose oo gadaal ha noqoto oo meeshan maxayto oo xuduudka Kenya ha noqoto Bu'aale agaareed ha noqoto meelahaas ay tababarka kaga soo baxay sidii loo sheegay marka ninkii jilib ka soo tagay mas jilib gadaashiis meelahaas ka soo tagay Bu'aale soo mar dhulka ay haysteen waa id ka hor imaanaysa meel Bu'aale ka soo tagayaan waxay soo mareen maxayto wadada dheer ay soo mareen xamar hagis iyo afgo hagis ma aadeen waa dirta buulfu la ka soo dhacayaan buuri bay dhow dhacdo ka soo gudbayaan haddana waxa weeye wadadaas halowga ah
meelkaas hadday tahayna dhinacan hadday soo maraan wadada lug ay soo maraan waa banaan tahay. Tan oo tooska ah oo maheeto oo kusoo aadan gobolka Bakool kusoo aadana waa banaan tahay. Meelo ma soo maraan dhulkii baadida ah wadooyinka dhar haystaan. Marka taasa u sahasho horta inay soo gudbaan oo waddankan soo galaan oo Itoobiya soo gudbaan saasa u sahlay. Itoobiya waxay kaleetan dad marka hore meesha ka yimid waaye, dad mucaarad ha noqdaan, si kastaa ku yimaadaan. Dadkan horta asalkooda dadka wada waxay ka yimideen meeshaasay ka yimideen. Nimankan deegaankan haysta oo Al-Shabaabkana gacansaar bay leeyihin, si kastaba ha isku bartaano, laakiin gacansaar xoog lay leeyihin. Dadka gacanta ku haya dhubooga kasoo bixi waaye, dadka soo gudbiyi waaye, dadka u dagaalama inay inta ka gudbaan oo waddankaas ay sii galaan waaye oo u dhintay. Marka nimankaas taariikhkooda saas waaye. Inkastoo Al-Shabaab kii gudaha u galay dowlad deegaanka aan la soo afjarin, haddana warar aan hadda helayna waxay sheegayaan in weli dagaalo goosgoosa uu ka socdo xadka gobolka Bakool iyo dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo wararku ay sheegayaan in dowladda Itoobiya iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu ay keeneen ciidamaad u fara badan si Al-Shabaab looga difaaco in ay gudaha u sii galaan dowlad deegaanka Soomaalida. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo la hadlay warbaahinta dhawaan wuxuu sheegay in ay soo afjareen weerarkii Al-Shabaab ay ku ekeeyeen dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Cagjar waxa uu dhinaciisa sheegay inay dileen in ka badan 150 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, hayeeshee wararkaasi shabeelle ma aysan xaqiijin. Al-Shabaab ayaa iyana war ay ka soo saareen dagaalkii ay ku qaadeen dowlad deegaanku waxay sheegeen inay iyagu maamulayaan deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaana ay hadda ku sugan yihiin goobihii ay weerareen. Al-Shabaab waxay sheegeen inay dileen in ka badan 200 oo askari oo ah ciidamada Liyu Police kadib weerar ay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida. Khadir Cabdiraxiin Ibraahim, Shabeelle TV, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.